kulan wacan daawadayaal meel walba oo aad dunida ka joogtaan ku soo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Horyaalka Premier League waa mid ka mid ah horyaalada ugu xiisaha badan ee Yurub. Magaca Premier League waxa uu baxay sanadii 1992, haddaba warbixinteena waxaan ku eegi doonaa 10 xidig ee ugu safashada badan horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Kaalinta koowaad, Gareth Barry. Ciyaarahan Gareth Barry waa xidiga ugu safashada badan horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Waxa uu matalay kooxa ay ka mid tahay Manchester City, Everton, iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Tottenham Albion. Ciyaarahan Barry ayaa ka soo muuqday Premier League 603 kulan. Booska labaad, Ryan Giggs. Manchester United ayuu waqtigiisa inta ugu badan ku qaatay ciyaarahankan, waxaana uu u ciyaarayay inta badan kooxdaasi. Waxa uu ka soo muuqday horyaalka Premier League 632 kulan. Booska saddexaad, Frank Lampard. Ciyaarahankan halyeega ah Chelsea ayuu waqti qurux badan ku qaatay, waxaana uu u soo ciyaaray kooxda kubadda cagta West Ham United iyo weliba Manchester City. 609 kulan ayuu ka soo muuqday horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. David James. Booska afaraad ayuu kaga jiraa waa golaaye waqti dheer ka ciyaaray horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League, isagoo ku qaatay 7 sano garoonka Anfield iyo kooxda kubadda cagta Liverpool. West Ham United iyo Man City ayaa ka mid ah kooxihii uu matalay. 572 kulan ayuu ka soo muuqday horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Gary Speed. Booska shanaad ayuu ku jiraa waa ciyaarahan qadka dhexe ka ciyaari jiray, waxaana uu matalay Leeds United iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Everton iyo Bolton Wanderers ayuu sidoo kale u ciyaaray, waxaana Premier League uu ka soo muuqday 535 kulan. Booska lixaad, James Milner. Ilaa iyo haatan qayb ayuu ka yahay horyaalka Premier League oo waxa uu u ciyaarayaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxa uu ka soo muuqday Premier League 534 kulan, isagoo dhaafi kara Gary Speed oo booska shanaad ku jira. Waxaana ciyaarahankan uu noqon karaa xidiga shanaad ee ugu safashada badan horyaalka Premier League. Booska todobaad, Emil Heskey. Waqtigiisii ugu quruxda badnaa waxa uu ku qaatay kooxda kubadda cagta Liverpool, isagoo ka soo muuqday Premier League 516 kulan. Booska sideedaad, Mark Schweitzer. Waa golhaye u ciyaarayay kooxda kubadda cagta Chelsea iyo Leicester City Premier League. Sidoo kale Fulham ayuu soo matalay ninkan, waxaana Premier League uu ka soo muuqday 514 kulan. Booska sagaalaad, Jimmy Carragher. Ciyaarahan Jimmy Carragher waa daafac waayo arag ah oo muddo dheer u ciyaaraya kooxda kubadda cagta Liverpool. 17 sano ayuu ciyaaraya horyaalka Premier League, isagoo xirnaa maaliyadda guduudan ee kooxda kubadda cagta ee Reediska. Ciyaarahankan ayaana saftay 508 kulan horyaalka Premier League. Booska tobanaad waxaa ku jira Will Neville. Will Neville waxa uu waqti qurux badan ku qaatay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ka hor intaanu ku biirin kooxda Everton, isagoo horyaalka Premier League ka soo muuqday 505 kulan.